waxaan u gudbayaa nisa maanta waxaa xukuma mahadsanaad waa maxay aragtidaa magacaabidiisa maxaad ka aaminsantahay magacaabistiisa maxaan ka aaminsanahay mise asaga maxaan ka aaminsanahay magacaabidiisa saad u aragtaa ani say kumalihi qof soomaaliya la magacaabay waaye madaxweyne soomaaliyeeda magacaabay madaxweyne xasan sheekh maxamuudna mahad salaad aqoon uma laha ma yaqaano hadduu aqoon lahaana uma magacaabeen yani niyaddaan u wanaajinaya ma filaya inuu yaqaano hadduu yaqaanana uma magacaabeen laakiin sidaado kale kama soo shaqeyn hay-ad amniga siyaasaddu ka soo shaqeeyey madaxweynaha ku kalsoon taas dhib uma arko qaybtaas waa ku saxsan yahay haddaad qaybta sii weydiinaysa tiimkiisu ahaa saaxiib buu la ahaa siyaasaddu kala soo shaqeeyey laba teeram saddex teeran buu xildhibaan noqday dhinacaas haddii laga eego wuu noqon karaa taas dhib uma arko madaxweyne inuu saaxiib leeyahay waa positive wax wanaagsan waa maxaa ula jeedaa madaxweyne xasan sheekh ma yaqaano mahad salaad waxaan qiyaasayaa in madaxweynaha uu khalad weyn galay inuu mahad salaad hay-addaas u dhiibay baaritaan fara badan inuu ku sameeyeena ahayd hay-addaas kale qofka loo dhiibayna waa la baaraa backgroundkiisaa la baaraa aqoontiisaa la baaraa shaqsiyadiisaa la baaraa xataa hadduu saaxiibka yahay dad kala duwanna waa kala tashtaa aniga markaan maqlay inuu madaxweynuhu ka fikirayo mahad salaad fariin baan u faray warbixin baan u gudbiyey qof ay saaxiibban yihiin baan ugu faray warbixintana waa la gaarsiiyey laakiin waan ka naxay markii aan maqlay in ninkaas loo magacaabay aada baana uga naxay runtii maxay sab mahad salaad dadka soomaaliyeed iyo ummadda soomaaliyeed dhibaatooyin aada waaweyn buu u geystay niisa instituushanada instituushanka hay niisa la yidhaahdo sida ay u dhisan tahay khataraha ugu waaweyn ay ka hortagto waa argagixisada gaar ahaan al-shabaab mahad salaadna xiriir weyn buu la leeyahay muddo dheer oo 8 sano 10 sano ku dhow xiriir wada shaqeyn uu la leeyahay xiriir wuxuu la leeyahay shaqaale uu yahay wada shaqeyn xataa maaha shaqaal uu yahay wuxuuna ka mid yahay dad aanu xogtooda haynay oo mar kastana khatarahooda aan ka hortegi jirnay qaarna annagoo ka hortegayna ayna dhaafi jireen kareemyo waaweynna dalkan uu ka sameeyey waxaana diyaar u ahay ummadda soomaaliyeed meel kasta iyo goob kasta inaan u sheego waxaan rabaa inaan kuu sheego sargaalka nabadsugidda soomaaliya ka tirsan ee sir qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka u dhiibaya qofkii laga ilaalinayo fahad yaasiin eed weyn ayaad jeedinaysaa eeddaas mar ka mida mararka adaa lagu jeedin jiray maanta hay-addii bannaanka ka joogtaa dowladdii bannaanka ka joogtaa isla eeddii oo kale aad jeedinaysaa rayska dhici soo ma farqi yar baa jira marka dadka aniga ii jeedin jiray sirdoonka may soo shaqeynin dad waxay ahayn siyaasiyiin oo bannaanka iska taagan madaxweyneyaalaa ku jiray taliyaal hore sirdoona ku jiray madaxweyneyaal may oran magacaygana may sheegin laakiin dad sirdoon ka soo shaqeeyo madax ka soo noqday aniga ima eedeen dad siyaasiyiin oo magaalada iska jooga eedeynaya laakiin aniga faylal aan la dhaqmay oo aan la macaamalay oon gacanta ku hayay oon ka shaqeeyey oon risaltigoodii aqaana waaya waxaan kuu sheegaa hal iyo labo hal iyo labo maahaan ilaa 6 baan kuu sheegi karaa fadal soo dhawo ilaa 6 baan kuu sheegi karaa laakiin canaaweyn ahaan baan kuu sheegaya sababtoo hay-addii khusaysaa tafaasiisha la siin karaa adi wariyata inta kaa khusaysa unbaan kugu sheegi karaa wada shaqeyn markaad tiraahday wada shaqeyn maaha shaqaale u yahay shaqaale markaad tiraahday waa eedeen culus taliya nabad sugid oo u shaqeynaya koox argixiso wax sahlan maaha waa maxay waxay ka wada shaqeeyaan aadaysa waxaan rabaa inaan background ku siiyo shabaab dad fara badan oo soomaaliya bay qaar cabsiin ku shaqaalaysiistaan qaarna dhaqaale ku shaqaalaysiistaan baabuurta qaraxyada magaalada lasoo geliyo dad baa soo geliya shabaab ma aha nin indhala oo iska socda maaha dadkaas indhala oo iska socda oo meel isaga dhufanaya maaha dad baa caawiya oo facilitationka u sameeya dadkaas caawiya oo u shaqeeya inuu ka mid yahay waxyaaba waaweynna dalkan uu ka geystay oo xasaanadu ku gabanayay qaarkoodna annaga waa ka hortegaynay qaarkoodna waxaan la suganaynay waqti lagula xisaabtami karo waqtigii lagula xisaabtami kara maantuu joogaa uusan xildhibaan ahayn waxaa ii sheegtaa waxa waaweyn iyo wada shaqeynta heerkaa gaarsay shaqaalanimada heerkaa gaarsay aad ku eedeynaysid annaga ma hayno sarunteeda iyo xaqiqadeeda adiga ma hayn kartid adigaa ii sheegaay waa maxay kiisaskaas dadka soomaaliyeed la wadaag waa badan yihiin
لكن waxaan ku sheegayaa mid qof kamid hadda uu nool yahay oo joogo caafimaad qabo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya mid kamid inuu dul isku dayay magacyada al shabaab ay isticmaalayaan waxaan aniga xogta markaan helay ra'iisul wasaaraha san wacay ma salaad iyo qof la socdo ma ku iimaanayaan ha haqaabil bankur farqiga u dhaxeeya 25 daqiiqo ahayd 25 daqiiqo aniga aan soo dhaxgalay boona ku noolaad oo ka ra'iisul wasaaraha mar magacaysina sheegada لكن ملاحظ القرن كم من نوض هاي دا تشوف تحليل قاعد حكت نوقات هاي دا نشوف مرة حاجرتي لبدا أقل برلمان كسكول بليزية شر له قبناي تاريخ وما دحوينه وفري تاريخ ذي هذا إكساكتلي والرادين كرا لكن لبدا أقل له شر له له قبناي وحل له قبناي سكول بليزية وحو قرشي وأشباب كلا شقي وما هاد كرتاي ونكو أشقي أهو كلا شقي meeshaas in laba baabur la soo galiyo oo dadkii meesha madaxdi qaranka ay timid qarax loo soo galiyo way noolihiin tafasiisha ma siinin laakin gudoomiye abdu xaashi telefoon baan u diray waxaan ku yiri barito shirkaas hal la baajiyo sababa amni darteed gudoomiye golaha shacabka maxamed salbaan telefoon u diray waxaan ku yiri barito shirkaas hal la baajiyo sababa amni darteed madaxweynahaana saas u karaan ugu sheegay laakin madaxweynaha saf tafasiisha oo dhamaasiyay laakin labada gudoomiye oo kale waxaan u sheegay sababa amni darro oo argixisada maleegayso inay qayb ka tahay mala joojiyay shirka shirka sidaa lagu baajiyay goobtii si la bedelay markii damaan uu baaqday iyo in la qabtay hadda ma xusuusta laakiin goobtii school bulisiyo lagu qaban lahaa waa la cancelay waxa aniga ii muhiimsanaana goobtii in la cancelay ahayd isagaana abaabulay taliyihi nisa nin la yiraahdo qojo yare oo dhismare banaankeeda lagu dilay ma salaada qorsheeyay isagaana dilay nisa taliyihi nisa joogay meesha la yiraahdo dhismareeb qojo yar la yiraahdo nin dhalinyaro ah oo aqli badan oo degan oo qiimo leh u ahaa gaalkacyo qarax baa ka dhacay isagaa fuliyay oo ka shaqeeyay oo taliyihi ciidanka militariga qaybtaas madaxda ka ahaa isna qojo la oran jiray iyo laba sargaal oo sarsare oo ciidamada militariga Soomaaliya ka tirsanaa waxaan loogu talagalay xaflada markii la baxo wax alaali wixii ku jiro dhan inay dhintaan meesha ku qarxas xay ka dhacay gaalkacyo ka dhacay taliyihi qojo ku dhintaan ku dhacay taliye ciidanka militariga haystay laba taliyo sarana waa ku dhinteen oo taliye danab ma xawla jeeda qarxii ra'iisul wasaaraha markuu gaalkacay booqanayay ee dhacay galab meel barxada soo dad kula hadli raba waxaan loogu talagalay shirkaas oo dhan in lagu carqaladeeyo dad Soomaaliyeed oo fara badanna meesha ku dhintaan asaga abaabulay asagana ka dambeeyay waana xaqiiqo marqaati iyo cadeyn iyo cidii la ogeyd iyo cid kasto kamid ay tafasiishadan aan sheegi karno magaalada muqdisho hoobiyaal fara badan lagu soo ridi jiray hoobiyaasha asagaa gadi jiray asagaa isku duba ridi jiray meesha laga soo ridayna asagaa ka soo ridi jiray waxa intaas ka yaab badan baan ku sheegayaa wuu ogaa in aan anaga ognahay laakiin wuxuu ku gabanin jiray xasaanadu haysto xilibaanimada ahayd nasiib darro iyo calool xumo iyo dhibaato ay ku tahay in hay'adii nabad sugidda qaranka nin amniga dalka khatar ku ah inta loo dhiibo madax looga dhigo waxaan u maleynayaa in lagu sifeyn karo fadhiixadii qarnay ka dhacdayneed ma dhamaysatay kiisaski intaan hadda ugu muhiimsanaa waa kuu sheegay waxaan kuwiddina fahad waxaan markay dhacayeen ama xogtaan aad helaysa niisaa joogta qaybo ka mid a sabab qaarna ma joogin madaxweyne xasan sheekh xilligiisii hore waatii la soo weeraray madaxtooyada mahad baa qayb ka ahaa intaad joogtay aan eegno wada shaqayntan aad shaqaalaha iyo wada shaqayntan aad sheegaysa maanta mahad ku eedeynayso hay-adda nabad sugidda qaranka haysatay taliyihii ugu sarreeya ahayd dowladdii soomaaliyeed aa dhisnayd waa xildhibaan baarlamaan ka tirsan maxaad xogtiisa loo sheegwa si sahla waxaa la dhihi lahaa nin mucaaradaha la beegsanaya waana been sadis baa la dhihi lahaa wuxuu dhihi lahaa wax kale wax kale lama soo kordhiyeen maya wuxuu dhihi lahaa waa wax kale laakiin cadeymaha ay niisa hayso inay soo bandhigto mahad oo aan maanta taliya nabad sugid ahayn oo xildhibaan baarlamaan ku jira ah oo mucaarada maxaa loo sheegay hadda xildhibaan lama maxkamadeyn karo maxkamadeyn kama xogta in la sheego hadda xogta cidii khusaysaa loo sheegaa cid kasta looma sheego cidii khusaysaa loo sheegaya ra'iisul wasaare aan kuu sheegay wuu ogyahay wax ka yaab badan baan kuu sheegaya ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble markii la magacaabay xafiiska koowaad uu booqday waxay ahayd niisa noo yimid waa sheekaysanay presentationna u sameynay warbixinta hay-adda siinay
كبعد قارب أول فريستي ضدك على الشباب كحرن السيستم كدولة كجرة قارك ودولي ومال مهم كجرة ما قاعد يقدر نتري ما هسالات كم البهاد ضدك أمشي أروح كذا رزارة هذا فادي مشي ضدك أنا مشي وتري شو كجرة كاسو ماذا حق عن تصار ما أنت ما كانك وعلني الله بنانك الجوع إذا أنت على حد جيد نسيت فهذا سو كم هو نعكسين أظن نسكة أجسمة أما نس دولة دكتور سان النساء أي معلومات كبهس حقوق تبهس سو ما أنت مخاطه نقطة ما أنت سو ملما أقول أنا جو حن كيف فكريني نتك سو معليات أنت حكمين كرن أمني أنا الحكمين خطرت كوين مقرن خطرك وين بعد على هون على نيبه ما خطرت كوين قارو حن قرن يا خطر كوين سمين لها أن قبني أن حكميني أن جوجني لكن أن ديني تطويني مجال كالعرران تلابات قفك مركز حقتك قد بني سوينا تلابك قاعدي كرت ونكو حلمان تلابك ما قاعدي كرت لكن هذا وحن لسوغيني إنو يماذا ما يلغو لحساب تمنكرو هذا وقف عادية وأقاسمه ولا لحساب تمنكرا وأقاسمه نبسويد ولا لحساب تمنكرا حسانا ما لأقاسمه نبسويد إذا أشتري السيد وإذا وأوين تليانا بسويد وضل حكومية والساستر الشقالة والساس وكلاء إن لو ديبو هي أدنى بسويد صدح شيء قف على قلة ولا غير لالية قف كربت إذا ولا غير لالية قف دلش شيء لا شقينا ولا غير لالية قف هي وحي أي هي أدو لدي ري سحيري لا لنا ولا غير لالية مدحوين حسن الشيخ وحاكوها بونايد رقا كلاء أو صاحب بدل لي هي صدح هذا الصفة منا أن على قلة لهين إن لو ديبتو ركفر بدنا وانو ناكسن وقبان كرشقها سونو صاحب ليه فهد مانتي نهسالات وعاد ايدا هواوين اجيدني سيد انا اغا ماهي انو عدايمي هيدا وعاد تليه انا بسويد دي سردون كقران وحانا ايدا هن هراي انكوسو سؤالي كوالا ميدا ديجين لغو جيدين جد انا وحالا ميدا لغو سجد اشاب حرد لليه لغو سجد ابو عمار مجي عيسى الله وغوش حركة كل حليه لي وإذا وين تنا وحبك ك كسكين، simple مو أركتها إن إيد شيء لجو جدني ما أنت كره يساس أو جدا كجرا. هذه هذا سو أركته هذا حروه، لكن أنا جا هذا سمو أمس أنت. هذا روح حقائق أنكو شيء لا يحق عن هاي. مرك أنا ودنا كأونا حياة دل كأونا حياة ده تقول أنك قاريا تلاقش قد بي تلا يدي لمرد جاي سنين وصباح يوكل لك أنا بنان كوسا ديو. لما أنت نوع قاد قد بي سي حقها. أنت هذا بدنا وقود بيه، أنت على ما قاعدين بنا حتى قود بيه. هذه أض أيضا ما هتصنت هاي ملف كاس النساء إن الحراء أيان شعلها إسنا، وأن كيو قود بسؤالك كوابن ودرات كأ أفرتي موضوع أيان هرب سوشيال كواسوكا كوابن كنا صاحب سن مرحلة سياسية حالة الجبل كا إيوه كيس مهمة الله حريرة أيضا دولة الصوماليات دنيرة الصوماليات الله دري دلك ملك بحسن. والله شيء إن لصوتها براي مدكوا سمان سنة إن كبرنا مكان وأنا عيدا إلى تري الله دري لأن يراس إلى تري الله دري نبصوا بدا قرتي سد حكت هذا أنا هينو نمبر كل ما إنه شيء كرتا بشارة بشارة وحن كوجو بشارين يا أبليكيشن كبيسي وحوكا عاون يا إن هذا الكاج اللعقو ديرتو هذه قوتشوجو جوري جاجا يجابت هذا الشقة ذا لو دراها اللعقتو وحيقول دعسات تلفون كيسجع عنها بيسي وحد كهلي كرتا أبستوركا يبلاي ستوركا